bismillaahi araxmaani iraxiim waa subaxnimo sabtiya lio tobanka bisha maac sannadka abauaoafaroo ku beegan lixda bisha ramadaan sannadka aataariikhda hijiriyadda kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka xulashada wararka h b n qodobada aan idinkugu haynona waxaa ka mid a xuutiyinta yaman oo weerarkii ugu horeeye ka geystay xeebaha badweynta hindiya laba markab oo israa'iil iyo maraykanka laga leeyahay ayay weerareen xuutiyiinta wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa sidoo kale xalay xuutiyiinta waxay weerareen markab kale oo gooshayey xeebaha gobolka xudayda ee waddanka yaman dagaalka gaza maantay wuxuu galay maalintii boqol iyo lixdaniyo labaad iskahorimaadii ayaa socda israa'iilna duqaynta arxan ka daran ayay sii wadda guutooyinka alqasaam iyo saraayi alqudus oo ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee xalay iyo saakay waaberiga ay ku qaadeen ciidamada israaeil israiil oo la sheegayo in ciidamo shisheeye ay u qoranayso arin ku saabsan gaza adaba maxa tahamaxa u sababaarnamgaa u dgaarare nheekadana waanidinsoo gudbin doonaa maraykanka oo mar kale ka hadlay aragtidiisa ku aadan qorshaha israa'iil ay ku weerarayso magaalada rafa khaza waxaa lagu dilay in ka badan boqol wariye si gaara waxayn u eegi doonaa laba gabdhood oo bishan gudaheeda la dilay oo geeridooda si gaara falastiiniyiinta u taabtay iyo weliba warbaahinta iyo adduunka oo idil qodobbadan iyo kuwo kaloo faafaasan ayaan barnaamijkan dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilaen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh أي كهول جليان، حرونت وين وح كوتا للسوقه هوسيه إعجار كاستانكا، بسسكا، إهرعور، إهرجيسه، قبته لبعد، إهرجيسنا، وكسورتشيت ك، Oriental Hotel، دينع كونفريت، قبته برعه، وكسورتشيت ك حرونت جود، Atelosum، وحيفافاير هولاري كلا حرير، تلفونه ضع شصدك هاكم وضع. سؤال وذا مركز الدعوة يا لا، سياعضوه <applause> شه أي haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir baadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka waxaynu ku bilaabanaa gaza waa maalintii ooiodanyo aaad iska horimaadya culus duqaymo iyo dagaalo ayaa laga soo warinaa in ay ka socdaan qaybo badanoo kamida mareyka gaza israaiil ayaa slasaakayba waxay biloday duqaynta ay ku hayso mareyka gaza qaybo badan oo kamid a

marba hadii la iradmasafa ebr wabasma jirowax mitr ma jiro amitral kilomitr majirto masafa ebr afgelioalewaeegeen i eesdeagcidna sra ayleeyihiin isla wararkan saray alqudus waxay alo sheegeen inay gantaala ku galaaceen degaanada dadka yahud la dajiy u dhow mar a arinaasoo laeegaxay in qaybo badan laga maleyey

wyo qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno raisul wasaaraha israaeil alay wararkeenna waxa ku jirtay in uu amray ama fasaxay duulaanka lagu qaadayo magaalada rafax e mareyka kaza dhinaca kale waxaa socda wada xaajood ku aadan heshiiska xabajoojinta ee lawado iyo qorshaha israaiil imika ay ka baarandegayso oo ah hindisaha ka yimid xamaas haddaba warr kasoo baxay warbaahinta israaiil ayaa waxaa la leeyahay raiisal wasaaraha israaeil galabta ama biritoola ay wuxuu la yeelan doonaa wada hadallo golihiisa wasiirada iyo golaha dagaalka ee israa'iil si waxaa la yidhi awood deeraadah loo siiyo ergada israa'iil ee ku sugan magaalada dooxa ee waddanka katar waxaana markaas laleeyahay waxay ka shaqayn doonaan hadii loo baahdo qodobbada qaar in laga tanaasulo iyo qodobada qaar in laqaloocin karo wax laga tegi karo macnaha israal ina furfuraan muujin karalafgaalola jddhinacakale rlwaaaraasral ayaa wuu isl aly heegay inay ka go'an tahay inlasoo afjaro hawlgalka rafax oo u leeyahay ilaa yo adeguuto okamigutooyin cabita falatnngaaaamale markawuuleeyaha hadii aynan rafax weerain macnaa hawlgalkii aan u tagnay mareka kaza waa qabi

arinkaas laftigiisa dad badan baa dhaliilaya waxay leeyihiin maraykanku ma ahan in siaas yirada sida waddamada kale ay taagan yihiin oo ah rafax lama weerari karo waa inuu yiradbleodobkasaka kaga guduno israa-il waxaa la leeyahay ciidamo shisheeye oo gaar ah ayay waxay u qoranaysaa in ay ilaaliyaan gargaarka la keenaya maraykan haza arrintan waxay khubradu ka tiri iyo sida la aaminsan yahay baan ka hadli doonaa laakiin sida uu leeyahay telefishinka n b c ee laga leeyahay waddanka maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin amerikaana ayaa waxauu sheegay israaiil hadda inay ka fakarayso in shirkada caalamiyah oo shisheeye oo dhanka ammaanka qaabilsan ay kiraysato islamarkaasna ciidankooda la keeno mareyka khaza si ay u ilaaliyaan baala leeyahay qaybinta gargaarka y tahay marka sababta arintan ma cabsi ba oo israal waxa ka cabsansa ciidaneed in rahinaya a iegsoraiama ciidankii baa diiday mase ciidanan dagaaki u adeegsansa saddexdaas arimood ayaa dood adag ka taaganta weli marka midda ay taay lama oga lakin waxay u badantahaalleeya cabsi ina tahay arintan oo ah israaiil a la baqayso askarteeda soobta meeshan hawl culus baa ka socota waa la is tooganaa meesan al kilomitir io bar a ka togaoral awoggska cabia alatn liiaa geed bay la gelaaan aguri alkaasa kasoo toganb waa noosoo socotaheek ku saaban xuutiyinta yaman oo weeraray maraakiib goosheysay badweynta hindiya oo maraykanka iyo israa'iil ay laga leeyahay iyo markab kale oo xalay la weeraray iyo weliba ruushka oo sheegaya in uu laayay laba kun iyo toddoba boqol oo askarta ukraina hal toddobaad gudahood dagaalo ba-an baa socda sheekooyinkaas ayaa inoo soo socda laakiin qadar yar oo xayesiina أنوار أونلاين أكاديمي نلك آدار كيسو اندها يا ياوا أنوار أكاديمي أو أذهب أونلاين دين تاوغا فلحيسي أنوار أونلاين أكاديمي وقوب كو عانا برشادة دين تا إسلام كا برشادة قران كا يعلوم تا برشادة قراءات نحوها صرفة يا إيا مرناه قادة يفر فر برشادة ووين كا واوين إيا عرورتا شهادوين أي كبح سحرمها كينيا يا صوماليا وحين سيدو كلالا ذا هاي محاضرين أونلاين يدو لو إيجي يو وقتها مناسب كه أنوار أونلاين كل حرير صوماليا إبر, أبر لبشان لبا شن لبو لي شن إبر حالشان شن ليح كينيا كلا حرير إبر إبر لبا شن أفر تضرب لبا ليح سيدات هل هال سيدات شن أنوار أونلاين كادم سؤال هذا مركلة دعوة ديال ولي واحد دعوة إنسان برامج كي حراشة وركة التلفزيون أو istuudiyahayaga koowaad ee magaalada london haddii aad ku cusubtahay barheena bulshada kusoo biir ama horey aadan ugu xirnayn si aad noola socoto iminka waxanu eegeynaa yaman wararka iyagii ugu dambeeyey waxaan idin soo gudbinay xuutiyiinta yaman ninka hogaamiya cabdimalik alxuuti in uu yiri waxaan ballaarin doonnaa weerarada aynu wadno waxaynu ku ballaarin doonaa badoynta hindiya ubrdu mar waxay lahaayeen markii hore waxaa dhici karta ilaa iyo bisha ramadaan dhamaadked innttlefishnr aarabia g d sacudigaawaa tabyey war kasoo xigtay xutiyint oo heegaa in halay ay aadeen weerar ay ku beegsaden laba markab oo laga leeyaha markan iyo sra maraba isral waalamagaciisa basific eberhal sida uu sheegay yaxya siraac oo ah afayeenka xoogaga xootiyiinta oo ka hadlay magaalada sanca wuxuu sheegay in ay ku weerareen maraakiibtaasi saddex gantaal oo ah maraakiibta gantaalada logula dagaalamo wuxuu sheegay in weerarkan uu ka dambeeyey kadib markii ay ballaariyeen howlgallada ay wadaan waxaana la sheegayaa weeraradan in lagu beegsaday maraakiibtan iyagoo maraya badonta hindiya waxaana weerarkan u dhacay saacada kadib markii hogaamiyaha xuutiyinta cabdimalik alxuti uu sheegay in ay balaarinayaan weerarada xtawaaheegeeadin marakibtabadona hindiagooshysay unoondoonaan bartilmaameed gaar ahaan maraakiibta laga leeyahay marakanka iyo weliba israal ma jiro war rasmi oo ku aadan asaaraha ka dhashay labadaas weerar lkafayeenxutitayayairwaaleyaha waanagrbadinaca kale waxasoo baxa faafahin kale o ku aadan markab isna maraya xeebaha badda cas ee gobolka xudad ee wadanka yaman islamarkaasna u jirta magaalada xudayda mil kana xigta dhanka wqooyiga galbeed ee magaladai sida ay sheegayso hayada qaabilsan amniga badaa ee britalagaleaamagaayara mto markabka ayaa halkaas waxaa laleeyaha waa lagu beegsada marka markabkaan lama oga xalay wy dhacdadan ila sakamayna ogin markabkan iddawadanka leh magaciisa iyo kasaaraha dhacay lama oga laakin sidoo kale waa jia war sheegaa mid kamia maraakiibtii sharay la weeraray in way a kasoo gaarta qaybta dambegubata heega wrkaasna waa warkii ugu dambe dabca barnaamija wararka maanta oo mardhow soo gaari doonam saacad kadib ayaa wxaa dinkuga soo gudbi doonaa maclumaadaugudabeamasod dib g labadoogazinaan u gudbn rusha laba gabdhood oo saxafiyiina o bisa gudaheeda lagu dilay mareka aza geeridooda w nmds yndo

filmaantana way qortaa ama way samaysaa magacieda waxaa la yirahdaa waalaa saadex gabadan waxaa la sheegay in lagu dilay daarabala oo dhacdo bartamaha mareyka haza waxay rajeyneysa inay dhowaan dhasho sheekooyin şey badan bay qoreysa marka gabadhan waxaa ka mid ah inay samayneysa filim documentaryah oo magaciisa la yirahdo this is alife for me tani waa sheekadeedii aniga igu saabsanayd gabada waalaleyaha labadii bishan ayaa waxa lagu dilay duqayn ka dhacday xaafadii leel daalabalax ee dhacda bartmaha mareyka aza waxayna kamid noqotay weriyaal farabadan oo lagu dilay mareka kaza dabcan wna ognaha inwriye meesaas lagu dilay oo weriye waa ka badan yihiin film aadayaal marka waa arinta nala yaaban yahay

ee mareka kaza halkaaso ay ka samayneysay filmaan iyo sheekooyin ku saabsan beeraha mareyka kaza dagaalku intuusoo dhecin dagaalkadibna waxay heegta inayan ka baxayn xaafada ay deganayd ee beytlahya beytlahya waxay xigtaa dhanka waqooyiga mareka kaza weliba waxay u dhowdahay koonfurta israiil wax yarba u jira aad baa nooga maqasheen waana meelihi israaiil ay horar ka gashaba marki ugu horeysaba gabada marka waa sheenasa mesas ka baxayn muuqaalka hada halkan sawirka atusna waa mid kamida muuqaalo ay samaynso dhowrbaa wad ka hormara b waxay soo duubtay muqaal yadoo oynysa oo ay ledahay duqayn baan baang soco wliba xaafadeena waxay sheegtay o aagaasoodnbetla wag hosphoroska cadwaa kimikada anoc ka taha in loo adeegso dadka beniaadamka muqaalkaas oo telefishnka aljazira laga sii daayay gabadayaoo oyneysa aya ugu dambesamar alkas u dimaheekooyina ntmeeaska jirawaaheekooyin dabqasholeh oo daren leh iyagoo dhibkaas ku jira a adna waxay ka sheekeynen dhibaatda ka jirta mareka kaza xeryaa qaxootiga gaajada dibaatada ka jirta maalin walba social media ama baraha bulsada ayay sheekooyinkooda soo dhigi jireen gabdaugudabentwaan eegenaa ukrain dagaal ka socda oo imiagala sanadk sadeaad wasaarada gaashaandhiga ee wadanka ruushka ayaa waxay sheegaysaa in ay ka hortagtay lixdan iyo afar weerar oo rogaal celina oo ka dhacay magaalada leerad afdavika iyo deegaanada ku dhow dhow todobaadkii lasoo <laughs> dhaafay isla <laughs> markaasna <laughs> ay dileen laba kun iyo todoba boqol oo askari oo ka tirsan ciidanka ukrain warkan maalinimadii jimcihii galikii dambe ayaa waaarada gaashaandhiga ee ruushkaa soo saartay waxaana ay sheegtay in dagaalkan uu dhacayiilamarkaasa sidoo kale waa sheegeen in dagaalo kale oo ka dhacay meelo kala duwan lagu burburiyey gaadiidka dagaalka ee ciidanka ukrain sidoo kale waaala sheegay in laga hortagay dhowr weerar oolagu soo qaaday gobolka belgrod ee dariska laah ukrain islamarkaasna ka tirsan wadanka ruushka halkaasi oo la sheegay in ciidamada ukrain dhibaato weyn lagu gaarsiiyey ma jiro war rasmia oo madax banaan oo arintankuaabanasobaai madax banaanmaralaga ago eegaadarusidoo kale xukumadda kiyeb ee ukrain war lagamahayoauaadintaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii uldwr n waxaase inaga xasuusa daawado si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir ainu barnaamijka xiga inta ka horaysa nabaadiino shirkada minaro homis minan lagu nastaayo naftu mahadinayso mid kaleba midkii kale malyansheer ka qurux badan oo muunaddoodii dhaayuhu mashquulaan lamaanaha midoobana ku abuuro maxabada owada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray minaara homis bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo maraykan iyo yurub jira adig iyo marwada iyo milcisiiya caruurtaba haddaad meel dalxiisiyo nairobi maagtaan guryo muunadlaa jira ee minara kaalaya magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux minara homis shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee minara homis ee xarunteedu tahay magaalada nairobi oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku aambaxday dadkuna ay ka abaal sheegteen waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad afar sano ku bixin karto haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'iidaysan kara shirkadda minaara homes waxay mashaariic dhisme ka waddaa xaafadaha westland baklan kilelashwa sicomo iyo south sea guryahan qaar ayaa diyaar a kuwa ayaa dhismuhu ku socda qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabaya ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin aqoiyofadi saddex qol iyo fadhi afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqiye ah oo gaagaaban dublex ama fillooyin ah guryaha minaro homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khubaro caalami ah isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay dhisma kastaa waxa uu leeyahay masjid madarasad goob carruurta ku ciyaaraan laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan goobaha dabaasha ama swiming pool oo rag iyo dumar u kala soocan cafetereo subermarket farmacy coronto ceelbiyood iyo baakanka gawaarida oo u gaar ah minaro homes kala xiriir

haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kenya soomaaliya yuganda jabuuti ethiobiya sudan south sudan tanzaniya iyo weliba dalka turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay macaamiisha cusub waa khidmad la-aan saddexda jeer oo ugu horaysa lacagdiristooda isticmaalka safari rimit waa mid aad u sahlan waxaana kaa xigta inaad booqatid ww w d sahari rimit com waxaadna ka geli kartaa labtobkaaga mobilkaaga ama ibadkaaga meel kasta oo aad joogto safari rimit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka u k mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan wadamada yurub iyo waqooyiga amerika safari rimit rugta lacagdirista ugu fududbaahitiraha